السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحابي سوري وهذا ولا شي شمس محمر اذن لكم سوري وهذا جن الكينين نور العاشقين بيوران كوكن ادونك ما يقول بعد على سكتشوبتان وحايدين لا يهي فرح سنه هذا عفوا ماني لا يدين سيدمانتي هذه هذا ما سنتين اصحابي سيدو وعنا مر بي لسعتاني سوري رجلسان كومتيدن قروح بدن لا يب سو قريسان ما شاء الله تبارك الله وحايدين لا يهي جزاكم الله خير ماشي نكسي هايا هذه هذا ما سنتين فضلا هدي اعتقد في سب سبسكرايب كسارو si aad u noqoto daawada ugu horeeya ee daawada marka video soo galiyo gambalka furo commentigaaga wana dhirigelin like taadan aad muhiim noogu tahay bayse ka ma gadnay dhacsiga si soo ma fahmin ma sha Allah tabaaraka Allah soo dhawaad gacan furo soo dhawaad channel ka channel kiini waaye maanta maxayno wada maalmahan waa kala maqnaa xumaleena shan maalmo channel kii waxba ma soo gelinin mashquul la jir ma fahantin ugu qaata in asxaabti la soo xirirtay isii raadisan waxa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin waa caafimaad qaba laakiin mashquul adin kaga maqnaa een maantu xarba saaciwaanka korob ku saaragteen qisay gabar abaay ila soo wadaagtay ila tali way somehow in aad ila share gareen insha Allah een abaayo magaalada muqdisho dhinac ka joogtaa een ma sha Allah tabaarakallah een maama haddirta waxa way single mother ciyaal haysta een ninkeedii hore way kala tageen si ii sheegtay waxay tiri een markii hore aan guursanayay waxa isku guursanay waxay tiri een jacayl ma aheen ee waalidkay ay buuray dhahday yaani waa ilmaha breed ee labadood hooyo wada dhalatay ee marka waxay dhahday maadaama waxay tir aniga wiil kale taa aan waxay tir xiriir la lahaa laakiin hooyaday maadaama iga codsatay ugu dhahday hooyo wiilkaana kugu daraaya yaani familka xaqiisa yaani waa arin familka xaqiiska tibaa sida aan qaanaba Soomaalida ay caad u leedahay Soomaaha gabadha hadii oo wiil familka uu jiro xooga masha Allah alaala gacalooda waxa laha wiilkeena iyo gabadhaan waa la isku daraaya Soomaaha marka abaay sidoo kale to ayadoonan yaani ku qanacsaneen baa lagu daray asaga dabcan markaas waxay tiri sidoo ii sheegay raali ku ahaa een waxa aad u waxay tiri een markii aan muddo wada joognay waa isguursan waxay tiri ma sha Allah tabaarakallah guurkeeni ma sha Allah si fiican u dhacay waxay tiri meel aan wada degnay een markii aan muddo wada joognay waxay tiri waxaan dhalay laba gabdhood oo mataana ah ma sha Allah tabaarakallah waxay tiri laba gabdhood oo mataana markii aan dhalay kadib waxay tiri ninkii buufsa ku dhacay wuxuu dhahay tiri ilaaw ilaaw waa baxay yuru barba een leen i waxba loo raadiyay leenkii wixii uu waayay waxay tiri wuu tahriibay dhulkaasi wuxuu maray tiri Liibiya uu maray een hamaro waxay tiri Yurub markii uu tagay wadamada Yurub wadan kamid uu tagay waxay dhahday ee ninkii aan shalay waxay tiri aan aqaanay maaha waxay tiri wax badan oo isbedelay ee waxay tiri ilama soo hadlaayo ima soo xiriirinaayo een yaani waxay dhahday bilku ii soo diraya bas rasiid xiriir kale ma jiro markii aniga aan waxay tiri ama aan rabo inaan la hadlo ama aan ugu tala gal waxay tiri inaan la hadlo wuxuu leeyahay tiri mashquul ahay ana ku soo wacaayo okay waxay tiri sidii saan ugu sabraayay oo sidii ugu ahaa ugu ahaa markii dambe waxaan ku dhahay tiri in shaqooyin iyo waxba iska haystay tiri masha Allah oo shaqeynaya lacag fiican uu soo diray waxaan ku dhahay tiri maadaama had Yurub aad tagtay in anaga wadajankeena uusan dhaweyn ani iyo gabdhahayga uusan inta ku oolin wadajankeena hol badan yaani ka sokeyso in adigana sa ii sheegisid aad leedahay waqti badan bay qaadanaysaa oo aniga bi xitaa yaani sharciigi fiicnaa maanan helin yaani sharciigu weynaa ma helin aan ka wada ee maxaad isleedahay hadii aad alaabti ay iga tagtay aad iga bedesho waxaan ku dhahay tiri alaabta aad iga tagtay iga bedel chief i fadhi fiican idig alaabtaana iska bedelaya aan halkigaana iskaga iman qaba insha Allah marka adiga sharci soo qaatid baan u iman doontaa ilaahay markuu nagu talagalay meesha joogto ku iman doona wuxuu ugu dhahay tiri abaay waxa rabaa inaan ku furo adigana waxaad leedahay alaab ay digeysaa ajib wallahi waxa waaye adigana waxa maqli jiray qoysanay sidii ku xir doon ayadana waxay ka sheekeynaysaa in guri iyo adduunyo loo sharaxo asagana amuuro kale taa u sharaxaan yaani walaahay horta saraaxa in ilaahay markii uu caalamka weynay waxa waay labada isla noolaawis inuu ku kala noolaato haddana yaani wadana la kala taga ah wuxuu yahay qaabo badan oo ku yimaada Soomaaha qof ee nolol idinka dhaxayso aadan isdagaalin ama xur ku fidin dhexmarin ama aadan wax kale xitaa yaani sababa wax loo yeelay labada qof oo isdagaaleen naagta way maseertay ninkii ama seeray waa la wada noolaaway yuuski abatay mar walba wal isku yuusaya waa la kala tagaa sababtoo ah mar walba nolosha waxay ku fiican tahay ayada la wada joogo inta maalin walba la murmi lahaa aanan farxad la arkeynin in la kala nasto walaahay sababtoo ah waxay ku fiican tahay wada joogga waxa way sidiisaba farxad qofba qofka kale tii ku faraxsan yahay sorry uu ku qanacsan yahay la isku marxabeenaayo masha Allah tabaarakallah wax la haystana lagu qanacsan yahay laakiin markii guriga la yimaado inta la isla jooga hadii la murmaayo oo dagaal uu jiro oo la isku faraxsaneen oo qofba qofka kale ta dhinaciisa gafurka uga taagaayo ma yanfac way maho marka abaay waxay tiri waxaan la yaabay anoon waxay tiri aan ninkii kiris dhihin kalis dhihin aan waxba iga sheeganeynin aan shalay waxay tiri ahaa qofkii markuu baxay qaban qaabadiis wax badan ka qaatay
ay u duceynayo waxay tiri raalliga ka ahay ku dhiirigelinaya saas samee saas samee saas samee maanta waxay tiri anigoonan waxba halaynin ama yani isdagaalin ama waxba yani xataa wax yar waxay tiri hadal yar iskumaana qabanin aniga asaga wuu fiicnaa saa u sheekaysan waxaan ku dhahay tiri hadaa iga badshito aniga inaan ku furaan barabaaya adiga waxaa ka sheekeynaysid maxay tahay cajiib waxa waaye aad iyo aad horta wax looga xumaado saraaxa walaahi waxaan dhihi karnaa yacni waa wax iskadhi badan mar walba waxay ku fiican tahay labada qofood qofka saxaabe kamerada iga go'day marka waxaa fiican qofka horta sabab inay jirto soomaaha qofkaan waa isdagaalnay qofkaan hadala isku qabanay qofkaan waxba yacni sidii waxay tiri anoonu waxba maanta uusan iga sheeganayn saas ugu dheedhaa markuu saas ugu dhaa waxaan ku dhahay tiri maxaa ka wadaa madhabay kaa taamase waa dhilaabay dhab bay iga tahay walaali waxaa rabaa inaan iska kaa fursay u aragta waxaan ku dhahay tiri wax maa iga tabanaysaa aniga anyway waxbama kaa tabanaayo ama ileedahay heblaayo maanta saas isaas iyeesh way uxumaysa ama ileedaha may dad walaalaanaha guurka sokow ani adiga gabdhaha kadaa soo biilinaysid dib uma arko haye waaya waaye hay wuxuu ugu dhahay tiri ani ciddeeda waxba barbale maha igu dirin hooyo ha igu dirin saan ha ii yeel ani waxaan ku dhahay tiri hooyadaasa kugu diraane adigiiba haddii kaa soo dhamaata an hooyada waaye aa kugu dira ama hooyada inta utago ama maxaa saan isaan aheyd waxba iima sheegayso waxay dhahda wax walbo la sheego waxba iima sheegayso hadalkaa tiri ku adkayso sidii waxay tiri waayahay familkii anagaa sidii kuu heshiinay sidii waxay tiri aa laigu soo furay adi maa lehesh ma ku heshiiseen habaa kusoo heshiinay okay sidii aa ku kala tagnay dhahda sidii waxay tiri ani farahan ka qaada waxay tiri ma xiriirin jirin biilkiisu gabiis usoo dirsana waxay tiri daas waxay tiri wax kaleeto iskuma dirsanaynin waxaa dhacday ee tiri ani waxay dhahday waxyaaba badanaa iska samaystay waxay tiri businessi waxbaan galay waxay tiri howlo badanaa isku xirxirtay alxamdulillah waxay dhahday qof niyadeeda ii deganeeda tiri dhib iyo yacni rafaadi waxba ima haysanin muddo markii kasoo wareegatay waxay tiri sharcigii yaraa uu soo helay wuu yimid markuu yimid waxay tiri waa is aragnay dad walaalaanay tiri guurkasa koosomaha gabihiisii ugeeyey waxay tiri wuu arkay maasha allah tabaaraka allah ani waxay tiri maba waxay tiri maba yacni maxaan kasoo qaaday tiri qof aana jirin oo kale waa isa salaanay daasid waa ku kala dhaqaaqnay waxay tiri ninkii cagta ii saaray ilaa uu yurub tegay wuu ku laabtay wuxuu leeyahay tiri kaama maarmi waa ku jecelahay waxaan ku dhahay tiri sababtii aa shalay ii furtay oo anoo ku faraxsan gurigayga inaa dhaqado aad ii tiri yacni inaan ku furaan rabaa adiga jief inaan ku dhigi waxbaa ka hadlaysaa aa ii dhahday aan kaa rabaa horta iisoo cadday sababta ugu furta marka ii sheegtay kadib allahna gaarsiiyey teeda kaleetan ani adi waabanoo kala dhamaata waan ku dhahay tiri abadan lagama yaabo inaan kusoo laabto walaalkeeyaa tahay guurka sokow dad walaalaanahay walaalow fadligale ugu nabadgeli waxay tiri ciddi meel walba waxay tiri qof walbuu la hadlaa wuxuu leeyahay tiri anaa ka khaldanaa waa jecelahay labadiidin dhowdaan ka jecelahay ani jecel aniga kii jecel ahaay wallaahi bilah beem idiin sheegaayo dembi weynaa laga galay yaa dembi weyn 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 weynaa laga galay qof kasta waa ku jecela yacni jecelka see loo yaqaanaa qofkaan idonno qof kastaba jecelka sii u yaqaanaa qof adiga aa shalay aa xumaysay aa ka tagtay haddana waa ku jeclaa maxaa lahaa waaba ka tagtay maxaa kusoo laabatay waa ku jeclaa maxaa lahaa anyway waxay tiri wuxuu leeyay tiri waa ku jecelahay labadiin dhooda kaa jecelahay saana ahay waxay tiri kana naagu guursada waxay tiri waa maqlay inuu naagu guursada soo familaana tiri wax nooma kala qarsoomaya naagu guursada waxay tiri naagta yaa dhibtay rafaadisay halkaas u gashay waxay tiri xakaarisay wuxuu leeyahay tiri naagta waa iska furay adaa qurbaa aniga waa idin wadaa adii gabdhaha leena kuu gadaa maxaa lahay waa kuu dacwoonaa haddaa dacwadii sugeen xitaa leen adi la imo waa kuu gadaaye waxaa rartidan kuu sameynaa waxaa rartida kuu yeela waxay tiri anigana farxada iska haystaay tiri alxamdulillah waxay tiri shalay dismuraala noqday niyaddu iga dhaawacay waxay tiri yacni waxaana ka filaynu igu sameeyey waayo waxay dhahday maana filaynin gurigeyga inaan dhaqdan diyaar u ahaa dhahday yacni saraaxa qof walbo gabara gabar walbo way dareemi kartaa adoo gurigaaga iska jooga markii lagu dhaho sabab la-aan inaan ku furaan rabaa yacni xanuunka ay leedahay qof walbaa dareemi kara soo maaha marka waxay tiri anoo niyadeedii ka saaray oo iska iloobay waxay tiri wax badan waa la xanuunsaday tiri cidna iima ogeyn xanuunkeyga waxay tiri anoo igu koobnaa qalbiga wax badan uu xanuunay tiri qalbiguu iga jabay wax badan waxay tiri kalsoonidii way iga tagtay dhahday kalsooni la-aana igu dhacday sababtoo qofka ku kalsoonid shal hadduu ku xumeeyo saas ku yeel yacni qof walbo yacni saa ku aaminta way adag tahay waxaa lileey tiri maa iska guursatay maxaan guursaday tiri ani kalsoonidii dhan a iga tagtay telefoon ay soo gelisoo asxaabay marka waxay tiri ani nolosheeda hadda waxay tiri waa ka saaray waxay tiri waa xasilanahay dhaawac kasta iyo xanuun kasta waxay tiri kaligeela isku soo koobay waxay tiri waqti dheer ay ku qaadatay wixii o dhan waxay tiri alxamdulillah nadiifa ka noqda hadda waxay tiri waa iska shaqaystaa howlo yaryar businesskeega yararkaa waxyigaas iskaga dhex jiraa asigana waxay tiri meel geed dheer iyo geed gaaban waxay tiri meel usu ii fuulay mal qof walba waxay tiri ugu dacweynaa wuxuu leeyahay tiri waa rabaa wax kasta u sameynaa waxay jeceshaa ani waxay tiri meel waxaan isleeyahay tiri kalsoonidii ay ga dhimatay sidii shalay
تيشالي أمي بن جنكون قطعي متقدرن أمر وجوس ما يعني سلي هذي مركو حنسمي مع قانو إن كل يعني والتلي وحنكون أبا استقارة كاستقارة سو إلهي هدو خيرك وجروها إلهي خيرك وافجيه هدو سخيرك وين وحنكون ها إلهي قلبي هذا يعني إن هكاك صار وحي كل بايو إن مركا وحي تري وحاربا يتر طلعي لإساسي وحي تري تلوين بدن وحي تري ضد بدن وحي تري وعد حقلي وحي تري وحي رناس بربر ديقا إن شاء الله ماشي خيرك وجر إلهي وافجيه لمانتين وحي تري أصحاب تادي أديقا بإيسو دعي إن شاء الله marka talaal idin karwa dadkii talaad oo wanaagsan insha Allah mar walbana ee ma sha Allah tabaaraka Allah runtii waxa tiin dad aad iyo aad u talo wanaagsan ee runtii qofkii qisna la soo wadaagana ee jawaab uu ku qancaasiin aad iyo aadan u maasintiin ee waxa idin leeyahay walaahay mar walba qof walbo ilaahay meeshu ka dhiban yahay dhibka ka saaro farxadna igu noolaada aad iyo aad u maasintiin marka baayan la soo talina maxaa sameeyna bal qof walba talidiisa لو قلصوا تليس شلي إن أولاد رينجرن أبايو يمكن كله واحد هذاي والله وحيت قلبك يعني واقص عري إن هذانا وحيتري إن واحد هذاي كل سوني ضر واسح يعني قف كمرة دي أطاوع وكجارو يعني السدي عاد مرة بعد أقول نقطة بأذك تعيش وما ها واي وحيس لا هذاي هذانا تي وكلا أما تي تو كدرنا يكون عذا مركا إن شاء الله أبايو وحنا هاي وحي لا غير كوجر إلهي كوافجيو ماشي وناك سن إلهي هكلا يعني أرجعشها إلهي هكلا جعل ماشي إلهي كلا جعل هذا أذى أنا أفسو مالي أفسك في قلبهم ماشي أرجعشها أنا رمانتي وكلا جعلنا هاي أبايو وحي وناك سن إلهي كلا جعل هذا إلهي كلا جرب كلا إن مركا إن أبايو إن شاء الله أسود دعينه تلذين أنا ويسوي الساعة إن شاء الله يعني أذى بحنو بدن تهرمتي qof shalo ku dhaawacay markuu ka tagay hadana ku soo laabto ku dhahaayo sidii intaana hay kana hay yaani bin aadan sidii sabo kama dhamaato in isdaba mariyeeska iyo meereenta kama dhamaato maro ba kalsoonida muhiim hadii qofka kalsoonida ay ka dhunto waxa way ku soo noqoto way adag tahay abadan miraayad haday mar jabto way jabto waa qofka mar walba waa sheegaa walaal waa aragteen yaani qofka hadii aad mar qalbiga ka dhaawacday aad meel walba soo martay u soo laabatid hadana يعني هذو واي هاي كله هو قابله بس وش اللي كوت عقنا لا كمان يبينه كوت عقنا هذا عادي تاسع كوف فكرين كوف كدمير ولا بس كايل علينا محا وقف كعقل لا قف كان عقل اللي هندون حساب تمينين كمجر تمشي صمها مركز ما تين عادي هذا وما تنتين مر بوحدين لا هاي فرحة عاف ما ديجون ولا إن شاء الله دمان تين وايدين جعلها والله هاي إذا دوحتين عادي هذا ونجعلها هاي سيج عشين أيان إذا جعلها إن شاء الله دمان تين haydin lay hay hadii ay ku cusubtiin qof igu cusub haduu yahay dadka idaawanaay qof igu cusub hadaa ku jirtid aa tahay subscribe kana saar walaalyaalo niga daay channel kuwa ku hurdiin aan ku dhamaalmaan channel kaygu hurdaa saraax been idin sheegay anaa waa yaani been ma fiicna anigana waa ka jiifa idinkana waa ka jiiftiin soomaa ana liga raba inaan soo dadaalo laakiin idinka idirgelinaysiin dirgelintina aawe malaha like saar share garee asxaabtiin la sii share garee adiga adaa ma sintii dhamaantiin qosoyin karno soo wada insha Allah وأوكي قصوين كوا تعيش يو كوي ستين وحياة وجيك لمرناين وأنا مرسيا قصوين كنوا أنا مرلا سيا سومها سودة دوادة بلنتين وا فرح سنة هذا سي شير قرية قف كربين وطلي إلى سو داغو أما إن قصي إلى سو داغو أما فكر يكون صدر صد إنستغرام كي شمس محميرة فيسبوك كي شمس محميرة سناب شات كي نوا شمس محميرة لما تي نادي هذا ما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.